وإنا إليه راجعون. اللهم اجرنا في مصيبتنا هذا واخلف لنا خيرا منها. آل دمان شعب غير صومالي الآن وحان لقوه الرئيسة آل آم كسب الصورينا مصيبتا يضبكا كعي مانتا أي قربة كذي حكومة يا شعب أي مكونة قيب قلينو مصيبة هذا عضي ومصيبة إلهي قدر سبحانه وتعالى إلهي وحاو قدرنا أجب وحاها إنا ينكو صبرنو إنا يصدر ودع عيسانا هوري وقدرنايد أو إلهي وحكوي إلهي سبحانه وتعالى وحيري الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. تتك مرك مصيبة كل عضو إلهي سبحانه وتعالى مركب عسكرة يوقف سرية وعرانا هيا إلهي أديك عيانا له أدان نقوص ونقرنا وأن توبتك علينا وحالك كرد عاي ومصيبة مرك لغا إيغو باحد أي لك تهي علوس marka laga eego dadka arwaaxda ay wax ku noqdayna fudud ilaahay bayna subhanahu wa ta'ala weydiisanayna in dadkii wax ku waxyeeloobay ee dhaawac ka soo gaaray in ilaahay subhanahu wa ta'ala uu caafimaad sare ah oo degdeg ah ilaahay siiyo dadkii hantidoodu ku baabadeena ilaahay badal khayr qaba uu siiyo ayayna ilaahay subhanahu wa ta'ala uga baryeynaa وحنونا وقت عسيرنا قرن كوردن أن وحنو آدي آذ هل كان سوين وقد دعائنا إلى سبحانه وتعالى إنه كانوا وقل عافمات وإن جمع دا دمتا إن سو قادي بدل كذينا إلى سبحانه وتعالى سيدك دجا إلى هاي نصيوم واجب مصيبة ونكلمك يا دعوة إن حكومة يا شعبا ayn iska kaashano sidee ayn uga kaban lahayn oo ayn isaga caawin lahayn oo ayn isugu gurman lahayn taasoo muuqatay xalay gurmadkii ay fidiyeen laamaha dowladda oo dhan iyo shacabka kariimka dhammaantii xukuumad iyo shacab oo madaxweynuhu hoggaaminayay ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigeenna iyo dembigii waalidkan ku dhaafo بدل خير خبر إلى هاي نقصيه إلى هاي وعن كبرنا سبحانه وتعالى إنه عافمات سريعة رؤوسية عدي وحكم غطي عدي أي كسو قادي هم تدو دي كوكو بتينا إلى هاي بدل خير خبر عاجلة ودقدق وكسيه وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحندوني يا هل كاننا آذي آد إلى هاي با محله إلى أمها النقوع إذا ماذا نفتده رياشا إذا دمسكا إذا ماذا قلب كسرة ملتريا إذا ماذا كنت بدا صعدالكا وحالي آن إلا مانت أنو كالتقين هاوش عالكا تعالى أحسن وكالا دي أدوك مها النقيا بويد أوروكا إذا ويومنا هنتي نفر سميي way yartay baan u malaynaya booyada ugu yar saddex jeer ay biya soo dartay dadaalka ay bixinayeen ayaa inoo suura galiyay inaan wax badan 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 runtii iyo nafa fara badan inaan badbaadino. waxaanuun qalbiga ugu adkaynayaa dadkeenna inaynu dhisan doono Hargeysa insha allahu tacaala na ilaahay maalkeena siiyey ee masiibadan keenay inuu kuwii dhibaatadu soo gaadhay ilaahay meel kale ka siin doono qarankooduna inaanu ka hadhin oo wax kastoo suuragal ah la samayn doono. sidoo kalena suuqeena waa dhisanaynaa adduunkana waxaa tusaynaa inaynu nahay ummad markay tan oo kale dhacdo kasoo kabata oo kasoo kacda taase la doonayaa inaan loo noqono halkii shalay taallay suuqyada marka la hagaajiyo wadooyinka marka la saaro ninka wada dib ugu soo noqdaa qarankan dembi weyn buu ka gelayaa sharciyana wuu wajahi doonaa. waxaynu yeelaynaa wax kastoo suuragal ah oo aynu muddo yaroo kooban adduunka ku tusi karno inaanu nahay dad wax istara
waxa ka baabay ka xumaada dib u dhista argeysa marbay sida tan oo kale maanta ka dhacday gibigeedaba ka wada dhacday oo wada qiiqday dad kale baa u soo halgamay u soo dagaalamay iyadoo duusan qabsaday dib u dhistay quruxda ay maanta leedayna u yeelay xalayta dhacdayna waa ka soo kabanayna niyadda intaa lagu qaboojisto qaran baynu nahay kaysaan madaxweyne madaxweynaha ku-xigeen guli wasiirada xildhibaanadii golaha deegaanka ciidan taliyaashii ciidamada deecid looma kala maqna marka waa dadaal qarankii oo dhana ayaa lagu bixinayaa marka insha allahu tacaala waynu ka soo kaban halka ay taalana insha allahu tacaala ilaahay baynu weydiisanaynaa ilaahay masibada keenay inuu inaga dulqaado dadkeenna maaragtay sida gaarkaa dhibta u taabatay ee guryahoodii iyo maalkoodiiba baabaay kuwaana insha allahu tacaala ilaahay baanu baryna ilaahay maaragtay siiyo intaasaan kaga baxaya bismillaahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland madaxweyne ku-xigeenka wasiirada jananada meyirka ku-xigeenkiisa xogeeyaha iyo inta kasoo qayb gashayba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka ugu horeysa waxaanu tacsiyadeynaynaa ciddii kaga gubatay dabkii xalayto masiibu ahaa waa idinkii ogaa sideedii habeenimeenu bilownay ilaa marna tuna saaca kadib baanu ka hor baanu deminay sidaa uu meyirku sheegay wixii shalay nagu dhacay inaanay beri nagu dhicin dalaysan wiileen baa la idhahdaa haddii tan maanta nagu dhacday mar dambe nagu dhacdana dainaga nacasnimo nagu tahay marka waynu ka faa'iidaysanaa wixii dhacay dabka waa cadow markuu cadow noqdana wax walba uu u baabiya dad iyo shan daqiiqo qurux badneed markay see noqotay marka alxamdulilah waynu isku filaanay degmo oday ciidamo aad u fara badan baa shaqeeyey ilaa xalay lama seexan ciidamada qaranka nooc walba ha noqdo iyo shacabka hargeysa si fiican bay noola shaqeeyeen marka waxaa ku dardaarmaya xale meel aanu ka galno xataa socod iska dhaafgaali mare socod meel aanu ku galno waanu ka weynay waxaa ku dardaarmaya bacdayaasha iyo dukaanleyda iyo suuq oo dhan lama arag meel inta bacmushayga laga soo baxo saddex mitir haddana afar mitir lasii dego laamidi la xiro halkee lagu soo maraya hadduu dabku ma kala yaqaano taajir iyo miskiin iyo cid kale meeshii lagu soo mari laha waa samaysataa marka halkan waxaa kusoo koobaya wixii nagu dhacay yaanay nagu dhicin dadweynaha waxaan ka rajaynaya inay wadamada wadanka wadada furaan maxaa la idhahdaa bacadahana sidii ka hor anag yeelimeen imkaan i sheeginaba ma yeelino tii dhacday oo kale marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillahi raxmaani raxiim madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka wasiirada taliyayaasha ciidamada saraakiisha guud ahaan ciidamada iyo guud ahaan ciidamada jamhuuriyadda somaliland balasaabka gobolka meyarka magaalada dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmada xildhibaanada degmada hargeysa walaalayaal sida aynu la wada socono xalayto masiiba ay nagu dhacday qadar alleh ku dhacday insha allahu bidnillaahi alkariim waynu ka soo kabanaynaa marka ugu horeysa ciidamadeenna qalabka sida ciidanka boliiska ciidanka militariga ciidanka ilaalada xeebaha ciidanka asluubta ciidanka imigaa ciidanka sirdoonka sababtii aa u samaysateen ee inay idin difaacaan xalata way ku shaqeeyeen aad iyo aad bay u shaqeeyeen naftooday hureen dabka dabdabiskooda allana waynu la kaashanay abaalkiisa iyo shaqadiisa iyo qabanqaabadiisaba iyagaa leh ciidanka dabdamisku qayb aad iyo aad u weyn buu ka qaatay iyaga shaqadoodii ah degmada gabiley
gobolka gabeelay kale ila berbera waa laga soo wada gudmaday qalabkooda wuxuu ka qayb galay dabdamiskan waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Ethiopia oo dowladda dhex madaxweynaha la soo hadashay dowlad deegaanka ugu dhow ee mujaarka naye jirjiga dabdamiskoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyahoodii ciidamada booliska weyn madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha hadlay dad badan oo kale oo ina soo tacseeday oo qadeedeenna ka waa ay jiraan cid kasta oo inoo soo gurmatay iyo cid kasta oo inoo soo gurmadin oo kasta oo inala damqatay ma dowladda Soomaaliland eebka Soomaaliland waa u mahadnaqaynaa waxaynu doonaynaa hargeysa shalayba iyadoo fooqeeda lahayn oo dhisan baynu nimo inakaa dhisnay maantana qadar allah dhacay oo inakaa dhisayna si loo dhiso oo shan looga baxo waxay u baahan tahay nidaamka ilaalinaya nabadgelyadeeda iyo hantideeda waynu leenahay doorkanu isku khasbaynaa doorkan waynu fulinaynaa aad aynu ugu talagalaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino in ciidamadana jaanis la siiyo waxaa maanta loogu talagalay madaxweynuhu go'aan ku gaaray hawshan qabanqaabadeeda waxay noogu xil saaran wasiirka diinta iyo awqaafta guddoomiyaha rugta ganacsiga meya bare saaxiibka magaalada iyo meyrka magaalada ciddii lagu kordhiyo iyaga iyo madaxweynaha isla arkaya waynuna la wada shaqaynaynaa maanta gurmad qaranbaal loo baahan yahay hantida halkaa ku gubatay waa la garanayaa dadka wixii kale ee ganacsatale ee shicib leh ee shilinmeel ugu quulan yahay jeebkaa laga soo saarayaa magaalo bilicla baynu samaysanaynaa aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xalita intii ka shaqaysay ee ka hawlgashay waa la socoteen golaha wasiirada halkaa madaxweynaha la taagan madaxweynaha laftiisa siday u dhan yihiin halkana la isugu yimi bartaliskoodu saldhigga dhexu ahaa wilaayo madaxweynaha sidaynu xalay bay u wada gurmanaynaa baynu maantana u gurmanaynaa inaynu hargeysa dhisno